Somaliya caalam ka qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxa kamida hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo warbixin u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadaba maxay tahay barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan qodobada kale ee wararkeena waxa kamida booliska Soomaaliya oo wariyab leh ka soo saaray muuqaal argagax laha oo dhawaan laga faafiyay magaalada Muqdisho kaasi oo lagu sheegay in wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah isagoo la tooganaya la soo bandhigay hadaba warka ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga aboganaysaan Soomaaliya oo bil kadib yeelanaya sadex kadib shanaad oo si rasmi ah looga dhaqangeliyo gudaha dalka Soomaaliya hadaba xagee ku taalaase dekadaasi maxay se qaban doonta barnaamijkeena ayaad kaga aboganaysaan qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah xilibaan xusul oo war cusub ka soo saaray hadalkii carada badan dhaliyay iyo hanjabaadda ay ka dhalatay ee dhawaan uu sheegay kaasi oo ka dhanaha macawisleyda la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab hadaba ma isbeddel ayaa ku yimid mowqifkii uu ku difaacay kooxda Al-Shabaab barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan qodobadaas iyo kuwo kale dheeraada ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan fadlan hadda channel ku cusubtay subscribe taa kale loobin gambalka kana fursad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale intaas waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeenagu waa weyn haatan ayaa faafaasan ugu horeyn aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay galab loo soo gudbiyay warbixin ku aadan hawlaha la xiriira dhismaha hay'adda xisaabiyasha Soomaaliya iyo doorka shaqo ay ka leedahay Soomaaliya madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha ayaa warbixintaasi ka dhageystay hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamuud Cali Afgooye iyo xubno ka tirsan hay'adda xisaabiyasha Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka lagu la wadaagay muhiimadda ay dalka u leedahay dhismaha hay'addan oo door muhiim ah ka qaadan karta soo saaridda xisaabiyaal la aqoonsan yahay oo xirfad sare leh xisaabiyashan ayaa qayb ka noqon doona dalada sare loogu qaadayo hanaanka maaraynta nidaamka maaliyadda shaqo abuurka iyo sidoo kale hufnaanta hay'adaha maaliyadda dhiirigelinta maalgashiyaasha shisheeye iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhankiisa tilmaamay in la dardargelin doono dhammaystirka dhismaha hay'adda isagoo xusay baahida loo qabo xisaabiyaal xirfad leh maadaama dalku uu ku jiro xaalad dib u soo kabasho ah iyo sidoo kale horumarin dhinacyo badan ah taabagelinta hawlaha Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay filla Soomaaliya wadayaale wixii ku soo biiray murahaasi oo dhan barnaamijyada dambe ayaad kula soconaysaan iyo hadii wax laga qabto musuqmaasuqa baahsan ee dalka Soomaaliya la degay siiba ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynadkeedii hore ku dhameysatay musuqmaasuq iyo istaamarin haatan aad moodid inay ku bilaabeen madaxweynadka cusub wixii ku soo biiray murahaasi oo dhan barnaamijyada dambe ayaad kula soconaysaan haatanna dhankaasi oo magaalada Muqdisho afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay muuqaal argagax laha oo saacadii la soo dhaafay aad ugu faafay baraha bulshada muuqaalkan ayaa muujinaya nin hubaysan oo toogasho oo toos u tooganaya wiil aad u dhalinyaro ah balse boolisku wuxuu sheegay in wiilkaasi aan xabad lagu dhufanin ee kooxda ay filim ka sameynaysay arrinkaasi waxaan gacanta lagu hayaa eedaysanaha muuqaalkaasi baraha bulshada lagu arkay asaga oo xabad ku ridahaya wiil dhalinyaro ah baaritaan ayaana ku socda ayuu yiri afayeenka booliska Soomaaliya oo ka hadlay arrinkaasi muuqaalkan ayaa degmada Dharkeeney laga duubay laba maalin ka hor 8 bisha September waxaana lagu soo qabtay waxaana loo soo qabtay Axmed Xasan Cilmi sida uu sheegay afayeenka kaasi oo hadda u xidhan booliska Soomaaliya sida aad baraha bulshada ku aragtay amba eedaysanaha ayaa uleyn haya wiil yar oo saqiir ah sidoo kalena xabad ayuu ku ridayay laakiin waa filin la soo jarjaray falkaasi oo qalad ah waxaana u gudbin doonaa maxkamadaha dalka ayuu yiri afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishi sidoo kale waxa uu cadeeyay in xabad aan lagu dhufanin wiilkaasi sida la ogaaday baaritaan hordhaca waxaan ballan qaadanay cadaaladda aan hor keeni doonaa ninkaasi maxkamadda ayaana ka cadeyn doonaa inuu dambi galay iyo in kale laakiin waxaan cadeynaynaa in muuqaalkaasi argagax laha la soo jarjaray oo uu ahaa mid filin laga waday sida uu sheegay afayeenka booliska Soomaaliya.
لنا عكلا أفيان كاياشة جايين للسوق أبتي ميت كم إذا صدح قف أو الله يستدل كسارة عبد الله علي حسن أو هيد سجالية تبنجير أغسطس لوجود لي حافظ الشركة دقمدا حضن هوين إذا سي وحا اللود لي إسقب قبسي دولاد أو كده حي صدح ذا سي قف إدل ك الله يستو أصدق كلا وحا نولي للسوق بنين أيو يلي ee oo lagu raajooga labadii nin ee kale ee ka dambeeyay falkaasi dilka ee ka dhacay xaafada shirkore ee degmada Xodan hadaba daawadayaal wixii ku soo biiray umurahaasi iyo xaaladaha ee ka taagan magaalada Muqdisho ee dilalka iyo ee falalka amni darada lidigo ku ah oo dhawaanahan ku soo badanayna barnaamijna dambe ayaad kula soconaysaan hadii la haydmo qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii xiisada abuuray ee ciidanka Macawisleyda uu ku weeraray dhawaan xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ka sheegay dood ee cilmiyeed ee lagu falanqeynayay amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada aragti aan ka dhiibtay in laga soo jaro ee qayb ka mid ah hadalkayga oo fikirkayga aan kaga hadlay ayuu ahayd ayuu yiri xildhibaan Xusul ayaa intaas ku sii daray in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa iyo dadka qaar koodna ay ka soo horjeesteen isagoo sheegay in kala raayi duwanaanshaha aysan wax weyn ahayn sida uu hadalkiisa u dhigay sidoo kale waxa uu ku dooday in dastuurka dalka uu ogol yahay xaqqa hadalka iyo xurriyadda marka walaalayaal si mug leh oo miisaan leh aan u daawano oo aan u dhuuxno ujeedka si waliba oo ay ka maran tahay cadiifad ayuu hadalkiisa sii raaciyay waa hadalka uu sheegay sida weyn dadka Soomaalida uga caraysiyay ku faafay baraha bulshada kaasi oo weerar ugu qaaday bulshada Soomaaliyeed iyaga xasuuqa daran loo geystay iyagu iska dhicinaya kooxda Al-Shabaab ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan hadalkan ayaa waxa uu abuuray cadho xoog leh kadib markii uu maleeshiyaadka Macawisley oo iyagu hadda dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab uu weerar xoogan uu ku qaaday xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka taasi oo dadku arkeen inuu si weyn ula saftay kooxda Al-Shabaab waxana xusid mudan inuu san marnaba soo hadal qaadin xasuuqii darnaa ee ka dhacay duleedka magaalada Baladweyn kaasi oo lagu xasuuqay ku dhawaad 200 qof oo dad rayida oo isugu jira rag iyo dumar sidoo kalena ay ka mid ahaayeen caruur taasi oo sii kicisay bulshada Soomaaliyeed maadaama uusan arkin xildhibaanku dhibaatada intaasi leegay kooxda Al-Shabaab ay u geysatay asagoon marnaba ku durin dhibaatooyinka iyo xasuuqa iyo ceelasha iyo dadka nolosha ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab balse laakiin uu si weyn u duray dagaalka ay ku jiraan maleeshiyaadka Macawisley oo ka dagaalama gobolka Hiiraan si weyn uga soo horjeeda kooxdaasi dhibaatada ku haysa hadaba arrimahaasi waa arrimo isiidan hadalka xildhibaanka kiisii hore iyo kan dambe isma waafaqayaan waxaana looga baahan yahay inuu si cad u soo istaago bulshada Soomaaliyeedna waxa ku kalifay iyagoo la xasuuqayo inuu garab ku siiyo kuwii xasuuqayay inuu si toos ah meel fagaara uga sheego raaligelinteedana uu ka bixiyo waxa ku kalifay cudurdaarkeed rasmigaana uu soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed hadaba daawadayaal wixii ku soo biiray umurahaasi barnaamijna dambe ayaad kula soconaysaan ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Puntland oo furaya bilaha soo socda dekadii shanaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya lana filayo inay noqoto dekad ugu ballaaran gudaha Soomaaliya marka laga tago qayb yar oo ka mid ah dekadaha Soomaaliya ku jira bisha soo socota ayaa la filayaa in si rasmi ah loo furo dekada Karacad iyadoo la filayo inay abuurto ganacsi cusub oo isku xiri doona gobolada koonfureed ee bariga ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya gar ahaan maamul goboleedkaasi Puntland dhismaha dekadan iyo qorshe kale oo horumarineed ayaa qayb ka noqonaya qorshayaasha maalgelin oo ay ku baxayso lacag dhan 500 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha iyo kaluunka macdanta iyo sidoo kale badeecadaha beeraha ka soo baxa sida uu sheegay Saciid Faadi oo madax ka ah shirkadda dhisaysa dekadan waxay awood u yeelan doontaa in ay ku soo xirdaan maraakiib 4,000 oo container ayaa labadeeda jambi ugu horeeya midkiiba hadda si buuxda loo dhameystiray oo ay ku soo xiran kartaa Saciid ayaa sidoo kale sheegay in laba jambi oo kalena ay hadda shaqo ku socoto kana dhigi doonto dekada 4 jambi taasi oo ka dhigan in dekadani ay noqon doonto tii labaad ugu weyn gudaha Soomaaliya marka si rasmi ah loo dhameystiro inta
in kasto ay qaadan doonto sanada badan oo ay hawshaasi socon doonto. Sidoo kale, dekeddani ayaa noqon haysa meesha shanaad ee geeska Afrika ee laga helo biyaha gunta hoose mara oo ay badweynta halkaasi ay kaga soo dhawaanto balse waa tan ugu dhow ee dalka Itoobiya xagga dekedda badweynta Hindiya oo ah dalka ugu badan ee dalalka ugu badan qaarada Afrika oo 120 milyan ku dhawaad oo qof ay ku nool yihiin. Somalia waxa ay dhoofisay 1.5 milyan oo badeecad ah iyo adeegyo ah ee sanadkii 2023 saddex meelood waxa ay ahaayeen xoolo nool sida lagu sheegay xogta dawladda taasi waxa ay ahayd koror 30% kor u kaca wax dhoofinta dalka Somalia. Haddaba daawadayaal dekedan iyo hawla badan oo ay soo martay marxalada kala duwan waxay hadda u muuqataa inay ku guuleysan doonto inay noqoto dekedda labaad ee ugu ballaaran gudaha dalka Soomaaliya waxayna u adeegi doontaa sida uu qorshe u yahay dalweynaha dalka Itoobiya oo 100 milyan ay ku nooshahay waxayna isku xiri doontaa badweynta Hindiya iyo dalkaasi Itoobiya ganacsi xoogan iyo wax soo saar xoogan iyo dhoofinta xoolaha nool oo dadka Soomaaliyeed ay hodan ku yihiin ayaa qayb weyn ay ka qaadan doontaa dhaqaalaha gobolka Siiba maamulka Puntland waxaa la filayaa in isbeddel weyn ay ku sameyn doonto marka la furo dekeddaasi hadaba wixii ku soo biira horumarka dhinaca dekedda ee maamulkaasi Puntland uu ku talaabsaday barnaamijyadeena dambayaad kula soconaysaan gabagabada iyo gunaanad ka yaan soo gaarnay taan daawadayaal barnaamijkan mid la mid ah wixii salaam ku kulmaynaa waxaan iga tagaynaa soo noqdo.